gudoomiyaha golaha aqalka sare xubno ka tirsan labada gole ee dawladda wasiiro waalidiin arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xaflada ay ku qalin bedelanayeen ku dhawaad 800 oo arday oo dhameysatay heerka koowaad ee jaamacadda Banaadir munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay ayaa gudoomiyaha jaamacadda Banaadir maxamed maxamuud biday waxa uu sharaxaad ka bixiyay kuliyadaha ay ardaydan dhameeyeen runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn iyo hambalyo inaan naga soo qayb gashaan munaasabadan liita yaanu mataqaana ugu dabaaldeeyno qalin bedelayaasha كان الجميع جامعة بنادر وكادرين بدن يكسب بحال دوكا. كنت جامعة بنادر تاريخ الهدي عن كهرباء وحيث سابق شيء سنة في رمضان يا رمادي بشي سبتمبر هذا عشان كل دولي صدني سجيد أقولهن أو بدن كلية عافناتك. لكن لما يتكلم الجميع بهذا تكتر وأتمنى كبروت يتوهي. جامعة ده مدري إيش هو جبتي. وحين لسه قمنا في لمدة عضلات بدل بدل تعلموا هذا شو حصل في لمدة كل يوم يحني أصلي دوخة يشوف على الولاد الكوبية هلقى شو علاش بدل مكيمي هلقى شو روتي أي كنتين ولا عبر بدل واحدة معد إذا شيء جدول تصحون دوتو لكن إلهي لازم شو حين نقطي جامعة إذا تابك شيء زي اللي بيشحته أو شيء اللي يكون ولا جتي تعلمي لما روح تعلمي شامل ويكون الثاني مسؤولين فرد بدل ورنتي qaar kamid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Banaadir ayaa ka hadlay dareenkooda oo ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyay jaamacadda Banaadir anigoo kamid ah ardayda dufcadda 17aad ee ka qalin jabinayso ardayda jaamacadda Banaadir sidoo kale waxaan mahad iska leh Allah subhanahu wa ta'ala iyo dhamaan waalidiinteeda hooyada aabba dhamaan maanta farxadeeda ah oo in badan sugaay ilaa 6 sano alxamdulillah ilaa maadleh waana qalin jabiyay dadaalkii waa diila dhameeyo jaamacadda ardaydu waxay dhahan dadaalkii uu ku wajahay wax noo meersan adii dhibka noo bilowday ilaahay waxa ka bariyaa qof raxim ah wax walba siga gargaar ah gargaar ah waxa way ummadeeda inaa u gargaaro inta ilaahay garabkayga aqoonteeda iyo xoogayga iyo maskaxdeeda inta uu qabo karo wasiirka badroolka iyo macdanta mudane cabdirashiid maxamed axmed iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane maxamed saciid cabdullaahi ayaa si wada jira ugu booriyay ardayda qalin bedelanaysay inay bulshadooda u gudbiyaan cilmiga ay barteen waxaan rajaynaynaa sida qorshaha yahay 10 ka sano soo socota ugu dambeyn in Soomaaliya ay noqoto wadan shidaal soo saara insha Allah sidaas darteed dhalinyarada maanta soo baxday waxaan goonin waa u la balami doonaa insha Allah waxaan leeyahay waxaad leedahay fursad aad u weyn oo aad ka faa'iideysan doontaan ummadiinna uga faa'iideyn doontaan sharcigeena shidaalka oo hadda yaala aqalka sare waxa ku qoran inta aqoonyahan Soomaaliyeed ama shaqo Soomaali laga helayo inaan dibadda laga keenin karin qof kale sidaas darteed idinka ah fursadda idinkaada fursadda maanta shaqada Soomaaliya meel fog bay ka timid meel wanaagsan oo qurux badanna way u socotaa oo waan arkaa wajiyadiinaan ka arkaarnaantii meel qurux badan oo annagoo dhan higsanayna caafimaad ha noqoto waxyaalaha kala khayraadka wadanka idinka ayaa mashiinkii wadi lahaa ummadan ah hami weynna idinku jiro aan aaminsanahay ilaahay hadduu yiraahdo inaad ka dhabayn doontaan insha Allahu ta'ala gudoomiyaha golaha aqalka sare sanatar cabdi xaashi cabdullaahi ayaa ardayda ugu hambaliyay sida ay ugu dhabar adeegeen waxbarashadooda jaamacadda Banaadir ee maanta loo dabaaldegayo oo kaalintoodii si fiican uga soo baxay oo dalkan horumarkiisa qayb ka qaadan doonto waxaa kale hambaliyaynayaa waalidiinta ku dadaashay ee waqtigan adag ee aynu ognahay jooga ee ku dadaalay inay ilmahooda waxbaraan waxaan kaleenu hambaliyaynayaa معلمينتي ايو جامعة بنادر كده دا شيء اني ارضى الصوماليات وحبران وقدم بين ارضيدا وحال قدوسية شهادوين دقيقة محمد احمد SNTV مقدشو.